xaflad lagu soo gabagabeynayay bandhigii buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa. Awisi kan balaran ee abdicitaankiisa sida qurxoon loo soo yeegleelay loona soo gemgemay una reebanaa soo gunaanadka carwadii tobnaad ee bugaagta Hargeysa International Book Fair oo toddobadii cishe laga soo gudbiyay si xilliga uga soconaysa gudaha Hargeysa, isla markaana sanad kasta xilligan oo kale laga hirgeliyo gudaha Soomaaliland, kana soo farcantay barnaamijka Somali Festival ee lagu qabto cariga dalka Britain, ayaa waxaa gunaanadkiisa ka soo qayb galay xubno ka mid ah guraha wasiirada, asxaabta siyaasadda, qoraayo, abwaano, murtidaaris iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo aan keliya ku ekeen Somaliland balse qaarkood ka soo kala kacitimeen waddamada Afrika, Asia, Yurub iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Waxaa halka ugu horeyn ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka reer Si, oo ah isagu qabanqaabiyaha guud ee isla barnaamijkan, isagoona faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkani soo maray iyo sidoo kale xilligan waxa uu kaga duwanaa. Magaalada Hargeysa sagaal sannadood isku xigta waxay matagelinaysa bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Tobankaas sannadood oo ay tani ku jirto, deeqda ay magaaladani ku deeqday waxa weeyaan maaha wax ku cusub. Magaaladani waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka, dhaqanka iyo murtida ay ummadda Soomaalida ahay leedahay. Bandhigga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa waxa uu go'aansaday sanadkan in uu magaaladu, hadday magaaladu u damaashaaday sagaal sannadood, inuu bandhigu sanadkan magaalada u damaashaado. Sidaa daraaddeed 10 meelood oo ka mid a magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aynu caawa kusoo gabagabaynaynaa hotel Guuleed. Waxaan doonayaa inay idin iila mahadnaqdaan sacabna ay kusoo dhaweysaan 10-kii magaalada ina martigeliyay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wakiilka gaarka ee Soomaaliland u qaabisan wadahadallada Soomaaliya, Dr. Eza Adna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaano kale ayaa halkaa ereyo kooban ku cabbiray ahmiyadda bandhigan u leeyahay shacbiga Soomaaliland iyo sidoo kale waddamada kale ka soo qayb gala. Aasaaskii Hargeysa, bandhigga bugaagta Hargeysa ee ka soo wareegtay sanadkii 10-aad oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay 10-kaas sanaba gacansaar lahaayeen si toosan ay ugu wada shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay sanadkan dalka Koonfurta Afrika ay tahay marti sharafeedka, halkudheguna uu yahay wada xidhiidhka. waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in barnaamijkan sanad kasta marti loogu yahay waddan gaar ah, isla markaana sanadkan u reebana waddanka South Africa. Barnaamijkan ayaa si weyn u kobciya dhanka garaadka aqoonta iyo sidoo kale qoraalka ee da'irta Soomaaliland, waxaana taa markhaati weyn u ah boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga oo si weyn u soo buuxdhaafiyey awaysinkii caawa u gaarkaa soo gunaanadka isla barnaamijkan, kuwaasoo wejiyadooda laga dhexdhexan karay shucuur gaara oo la xidhiidha sida ay ugu faraxsan yihiin in barnaamijyo noocan oo kale ahi ay noqdaan kuwa taxane ka siyaahada Soomaaliland. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.